مدرسه الدار والسنه ايدق مدوجه على ايام مناسبات وقبت اردي كقلين شبيني سي مدرسه الدار والسنه اي مقاله قناسيات كوتا لا حدود كو دخيه ايتوبيا اي سومالي لان اي تقوا جاله اردي دني كقلين شبيني سي مدرسه الدار والسنه اي سنه كاني 2017 او 17 اردي او برتي حفتي القران الكريم كا اه اي برشده علوم تا كلا اي دينتا اسلام كا ايا غو هورين با وها كا وبخيه مامولها مدرسه الدار والسنه ايدق مداسي تقوا جاله وحنا ادلدي سي كميدها تفادي كوبات وحقلن جبيي ايان طبان ارضي لبدا كون ايو افريا طبان كي بشي كوبات تفادي لبدا وحقلن جبيي لبدا كل لحي طبان كي بشي لحاد وحيرا هاي المركاسي لحي لباتن ارضي اي هاي نوها بلو ايو مكا اي نوويس جوجرا ايان ما انتاوي تاريخ وطاي لبدا كون ايو تطبيع طبان كا بشي كوبات وحقلن جبيي ايو مركاسي امبا دمائستي او خاتمة قرآن كتاب قرآن كريم كا وقرخ كقيري ee tababar tan arday oo hablaya markaa isugu jira weelalba ee walaalayaal waxa kala markaa iyaguna 15 markaa jis dhameystay koob iyo 30 arday oo iyagana markaa waxa weey shahaadooyin siin doona insha Allah taala ee aad baan markaa waxa weey loo hadayay waxna kabada loo ku sameeyney waxaan sameeyney oo ku soo kordhinay markaas xiftigi oo markaa waxa weey kor u qaadnay oo markaa waxa weey la sameeyay ee subax joogta oo ardaygu maalin kasta helo iyo casharkii maalin kasta ka soo baxo waxaa kaloo markaa aan ku aadayna ku sameynay inaan ku soo kordhinay maadooyin markaa waxa weyn intii hore ka tira badan oo markaa waxa weyn aaday insha Allah taala ay qaadan doonto waxaan kaloo ku soo kordhinay markaa madrasada oo nagu tala galnay haddii inka quraanka dhameystay in markaa waxa weyn culuumta shariicada halka looga soo bilaabo looga sii wadi doono oo ina waxa weyn sidaa suuqa ku gali doonin waayo waxa dhici jirta markii hore ardaygu markuu quraanka xiftiyo inuu markaa waxa weyn meel kale u tagaa in markaa waxa weyn ay jirin deetana uu suuqa isla gala markaa kadibna uu iska saaqido ama qur-aankii uu sii daayaba laakiin waxa weyn waxaan sabay doonaa insha allahu tacaala arday si una qur-aankii uu looya mawruu sii daayin ardayda inaanu samayn doono markaa galaas markaa waxa weyn loogu sii wadi doono markaa culuumtii diinta islaamka markaa oo kutubtii markaa bilow looga dhigi doono markaa waxa weyaan wixii kale loogu dari karo insha allahu loo raacin doono ilaahay tabaaraka watacaala waxaynu weydiisanaynaa qur-aanka inuu noo fududeeyo ubadkeenna uu ku ilaaliyo dadkeenna uu ku ilaaliyo waddankeenna uu ku ilaaliyo ilaahay tabaaraka watacaala barakada qur-aanka inoogu dembi dhaafo abaarta iyo dhibaatada ayna haysatay nagaga dulqaado runtii waa wax lagu farxo weeyey shay la barto waxa ugu qiimaha badan leh waa kitaabka qur-aanka ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo sheegay waxa weeye kitaabka qur-aanka cidda barata ee dadkana sii barta inay ugu qiimo badan tahay waxaynu bulshaweynta aynu ku baraarujinaynaa amba waalidiinta inay ubadkooga kula dadaalaan diinta inay kula dadaalaan annagu haddaanu maamulkii degmada oo jaalanahay waxa weeye madaarista diiniga lagu barto waanu barbar taaganahay waanu dhiiri gelinaa waxaad ka warqabtaan xifdiga qur-aanka siduu u dhiiri geliyo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane axmed maxamed maxamuud siraayo wa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv magaalada togo jaale.